Welcome to Mogadishu. Ladies and gentlemen, my temperature on ground here is 26 degrees Celsius. For your safety and comfort, please remain seated with your seatbelt fastened until this aircraft has come to your complete stop. Seatbelt signs switched off and door is open. You are reminded to carry all your personal belongings with you as you disembark. Be careful as you open overhead lockers, as bags may fall out and hurt someone. oo maana hayd nisiis oo kaar nisiis oo meesh maana noo ogeedi marka aniga 7 bilood malaas digin kadib nimanana imaado oo qor wataan waxaan leen maana meeshan ka taga ee kabta meeshan ka baxa aniga marka een dadna way ka taga ee wax la gaarsin aniga inta badan ee maana xog wal la xajaleysin oo iska joogni waxaan leen mar goorba dawladda maana oo goorba dadka anaga cil doonto waa dad oo maana oo moriyan ee waas dheesdeeni nimanku waxay tagen lix maalmo ay soo maqnaayeen waa imaadeen maanta haddii waxaan dhayn meeshan ka taga mar rabaad waa lix jacleysani maalinta shay toban maalmood markay maqayeen waa imaadeen sheegad la-aan bardoosa la soo galeen Yeah, there you go.